taliyaha dhinaca amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Gedoon Dargacho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu warbixiyay hawlgallada sharci fulinta ee ka socda dowladda deegaanka Tigreega. Gedoon Dargacho waxa uu sheegay in ololaha sharci fulinta uu u socdo si fiican sidii loogu talagalay arrinka sharci darrada ah ee kooxda TPLF-na lagu xalin doono si sharci ah. Sida laga soo xigtay oo xog laga helay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu u xaqiijiyay Gedoon Dargacho in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u taageerayso ololaha sharci fulinta ah ee ka socda dowladda deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya. Cabdixamiid Maxamed, Gobnimo TV.